وحنو جوغنا كوفرطة دلك تنزانيا أغواركا وبيغا روفوجي هالكاس وهريي ورور بلارن ساعد الوركي عيه هاي التوكي صباح النمو أمير إكازا أو سدحية تبنجرة وحا وكسو النغضي بالعاندي وقران ككديني غوردن بي أو غالوذي آهنا إسيغا إيهو يدي بلا وحا ديار سدين عشدو دي إيهو حلقة أمداني العطرة كوضش يغيستي مالين منادي دافطي قرح دمركي عيد عدي أمير إكازا وحا ودبدك وقود بي مغسينكي سيسو وقالي هردو بلا دريان حي وحان قدها وقالي قريقا حلقة سيهو يدي ولي وحي تشوكتي برحد قريقا وحي هقا تنسي مديه قليدا او اي كدلسي سبولكا إلا اي كوكا داي توبنكي هبين نمو كدبنا وحي اوكا عضي سوليغا او قريقا كفوغا سبحان الله يا مركي وتوصي وحكيت سكن نقطي إن الباب هو كفر يعني هو يدينا يعني تشوفين مركي بروح ودرنا يرى دعوي دباتو أن يرين كم ما سمون مهلين رات كي هو يدي وحن جوان صدي إن أمباري تان سميو وحن أركي وحوجا ديجا درين حن أيا يقصي كرلاي لكن ما نهين مدغوستي وحن مركي بار كي مردي اي هو يدي حرنايد هبينكي حالي وحكوة ديا لي ديك فرابادن وحن كلويس لقوب تيكيه لي لفيه مضحا او آن هيلي بيارينا كوولين لفاها سوحي هاي روحي كليها اي كهالي انك هو يدي حيوانك دور توبتا اي دواغا وحي سر بيلبا كدلان دلك تنزانيا داد كبادن لابا بغولو روح هادانا انكستو قريدي هو يدي بلي ايا هاي دعضو حانوك اي دال حيد من لغن شلالك النوع عاسي يكوو هالكا كتوك سدا مدان او بلوضا او كنيرا وحا ساحطة كغرصومي ايوان داليرا او سديدي تبنشريحا لقونا مقا عابي جري موسى او لندولا مالنتي لباد اي حكتين او حالا داها غادي او لصوحلي لفيهيسي او لديرتي geerida ee kaasi waxay bulshada ku keentay dareen dheeraad ah laakiin saddex maalmood oo kaliya markii ay ka soo wareegtay dhimashadiisa waxa la waayay inaan kale tabeeyay deegaanka waxay galeen baadidoon lagu raadinayo inankaasi waxana la helay meedka qof ay soo saar waayeen muuqaalkiisa dhacdada ka bacdi waxa caddaatay inuu jiro cadow bahalnimo oo mid ka qadarsani aanu jirin dadweynaha deegaanka ku nool waxay la socdaan inay ku wareegsan tahay biad ay ku dhaqan yihiin qaybaha xayawaanaadka kuwaas oo qayb ka yahay mid dugaal ah oo ugaarsi bahalnimo ah ku haya dadweynaha iyadoo biyaha webiga Rufiji ay dul heehaabayaan tiro badan oo yaxaasida iyo jeerta webiga xilli ay dadku meel sare ka fuulayaan oo ilaalo guud ka hayaan beerahooda ay ka celinayaan marudiyaasha iyo doofaarada xilliga habeenimadii ahna inta badan waxa guureeya qaybaha dugaaga ee hilib cuuka ah iyadoo isku horimaadada ka dhacda dugaagaasi ay keenaan mashaqo fara badan oo waxyeelo leh basharka aadanuhu dhankooda waxay halis aan hakad lahayn ugu jiraan ugaarsiga ay la daba joogaan dugaaga gaajaysan iyagoo shaqsiga keligii meel maraya ay noloshiisu khatar ku jirto ciidamada maxalliga ee ilaalada seerayaasha ayaa u dhaqaaqay si ay u dhaqaaqaan nooca xayawaan ee geysanaya waxyeelada inta leeg suudiintu waxay tahay waa maxay xayawaanka sameynaya falalka noocan ah maxaa si cid kaliya u maqla weyday qaybada iyo sawaxanka dadkan marka uu la kulmayo dugaagga hororka ah ee aan gabashada aqoon
koonfurta dalka Tanzania waxaa lagu ogyahay inay ku nool yihiin xayawaanada qarawayn kuwaas oo awood u leh inay ugaarsadaan aadamaha oo cunaan hilibka dadka. Xayawaanka waxaa xitaa ka mid ah dhow dibadeedka qaaradda Afrika. Dawacada oo iyada koox koox ah ma aha mid ka tagaysa xitaa lafaha iyadoo libaaxu la yahay mid gaar ahaantiisa ugaarsan kara. Sanqadda iyo gariirka ka dhacaya aagga ugaarsiga dugaagu ka socdo waxay cabsi dheeraada ku haysaa ilaalada seerayaasha laftooda kuwaas oo aan si wacan u hubaysnayn. Libaaxa Afrikaanka oo ah mid dhererkiisu gaaraya 1.5 meter ayaa culayskiisuna ka badan yahay 250 kilogram. Libaaxyada waxaa u caanaa inay si degdeg ah u dilaan oo u cunaan waxa ay soo ugaarsadeen ka hor inta aanay raacdada daba socotay soo gaarin. Idina ma maqlay qaylada iyo eedaanka ka baxaya dadka la ugaarsaday ee diiggoodu duuxooyinka rugmanayo sababtoo ah waxaa haleelay xayawaan awood leh oo tababaran oo aan raxmad lahayn. Dr. Greg Erickson waa caalim dhinaca biolojiga oo ka tirsan jaamacadda Florida ee dalka Mareykanka. Dr. Bruce Chris Beatis Hannes isna waa khabiir ku takhasusay libaaxa iyo noloshiisa waxaana uu ka tirsan yahay madxafka V ee gobolka Chicago ee dalka Mareykanka. Labadooduba waxay baaritaan ka sameeyeen xadgudubyada ka dhacay duleedka webiga Rufiji ee koonfurta dalka Tanzania iyagoo sheegay in sababta loo maqlo waayo qaylada ama sanqadha dadkaasi ay tahay in libaaxu ka abaaro dadka madaxa iyo luqunta. Si cad waxaa inooga muuqataa qaabka uu libaaxu sida fudud ee sanqad la'aanta ah ugu ugaarsado aadamaha isagoo ka abaaraya madaxa ama luqunta ama caloosha una geysanaya dhaawac aad u weyn ka hor inta aanu ka dhammayn, isagoo si degdeg ah oo dheeraysa ugu soo booda qofka kana abaara qaybaha sare ee jidhka oo ah meelo xasaasiya. Khatartaasina waa mid sarreysa marka qofku la kulmo libaax caadaystay cunitaanka hilibka dadka. Tiro badan oo dadweyne ah ayaa cabsi dheeraaday soo food saartay, laakiin beeraleydu waxay ku adkaysteen inay beerahooda ku sii nagaada. La noolaanshaha libaaxu in badan oo bulshada reer Afrika ah waxaa ugu muuqdaa shar iyo dhibaato aan daris lala noqon karin. Lama huraana waxaa inay isu raacaan koox koox oo ay iska ilaaliyaan inay kelinimo socdaan xilliga habeennimada, laakiin xaaladdu waxay hadda tahay mid faraha ka baxday. Muntaqada lafteeda muddo 2 bilood ah gudaheed waxaa la dilay 3 ruux, dhibaatoduna waxay sii noqotay mid caama. Intaa ka bacdi maamulayaasha deegaanku waxay keeneen muntaqada ciidamo dheeraad ah, waxaana si gaara loogu fasaxay ilaalada seerayaasha inay rasaas ku ridi karaan oo dili karaan libaaxyada hilib cunka ah ee sida xidhiirka ah dhibaatada u geysanaya, iyadoo sharciga dalka Tanzania uu dhigayo in libaaxa lagu dili karo oo keliya marka uu cuno hilibka dadka. Intii lagu jiray bishii November ee sanadka oo keliya libaaxyada waxay sababeen dhimashada 6 qof koonfurta dalka Tanzania. Mr. Jules Ikanga waxa uu ku takhasusay iska horimaadada ka dhexdhaca libaaxa iyo dadka. Isaga iyo Harun Leyan oo ka mid ah ilaalada seerayaashu waxay xal u raadinayaan mushkiladan murugada leh. Dhibaatadan oo dhammi waxay dhacday xilli habeennimo ah, weerarkuna waxa uu la kulmay dadka iyaga oo keligood ah oo maraya ama ku sugan meelo kaymo ah oo cawska iyo baarka hoosena ku badan yahay. Calaamadahaasi waxay yihiin kuwa lagu yaqaano libaaxa dadcunka. Waxaa kor u sii kacay tirada dadka la cunay ama la dilay ee u helay libaaxa dugaagga ah ee baaloobay. Maamulka deegaankuna waxay si gaar ah u wakiisheen Mr. Xajiba Kongoro oo ka mid ah ilaalada seerayaasha, kaasoo xambaarsan hubka wax dili kara iyo qaybo ka mid ah qalabka isgaarsiinta.
لكن waxaa muuqatay in ilaalada sareeyaasha keenaha ku yaala ay ku yar yihiin awood ahaan inay si dhaqso ah uga hortagaan masiibadan isa soo taraysa waqtiyada aadka isugu dhow ee ay dhacayaan weerarada waxa ay muujinaysaa khatarta soo beegan libaaxa waxaa u sahlan inuu si fudud u ugaarsado dadka marka la dhinac dhigo awoodda uu u baahan yahay libaaxa inuu isticmaalo marka uu doonayo inuu ugaarsado biciidka ama dibiga dibadeedka ee afrika iyadoo libaaxa dadcunka ahi aanu haba yaraatee wax hanba ah uga tegin xayawaanaadka kale ee ku dulmeeraya raqda u taalla marlabaad dadweynaha deegaankaas waxay isweydiinayaan suuragal ma tahay in libaax keliya cunay xadka intaa leeg ee hilibka dadka ah weliba xilli sida ay isugu dhow libaaxu waxa uu u baahan yahay inuu cuno 9 kilo oo hilib ah taasoo uu ku qadi karo dhowrka maalmood ee ku xiga isagoo halkii mar awood u leh inuu cuno ugu yaraan 25 kilogram oo hilib ah ugu dambeyntii baarayaasha waxaa u muuqda calaamado muujinaya in dilalka noocana uu geysanayo libaax dadqaad ah oo keymaha gabaad ka dhiganaya inkastoo aan weli lahaynin cid aragtay libaaxa oo dad dilinaya kadibna cunaya iyadoo qofkii ugu dambeeyey ee cunayna uu noqday nin lagu magacaabo siciidow mutambua xilli ay ahayd qiyaastii 5 galabnimo siciidow mutambua iyo xaaskiisu waxa ay sii macasalaameeyeen xaaskiisii labaad liyan mambeki oo deganayd meel aan sidaasi uga durugsanay iyadoo beeralayda halkani koonfurta dalka tanzania ay haystaan diinta islaamka badankooduna ay leeyihiin labaxaas iyo inka badan markii aanu cashaynay waxa ay u ambabaxday aqalkeedii si ay u seexato annaguna gudaha ayaanu galnay dad badan oo qoyskan 200 ah deris la ahaa waxay u haajireen dhanka waqooyi ee webiga iyagoo ammaan bidaya laakiin siciidow iyo tiro yar oo kale waxay go'aansadeen inay sii ahaadaan beeraha dhexdooda markii ay cadceedu godka gashay waxay waajib noqotay in cid waliba ay galaan halka ay degantahay mana jirin cid dabadda u soo bixi karaysa qiyaastii 8 fiidnimo waxaanu maqalay gabadhii dangaladay ahayd oo qaylinaysa iyada oo leh waan dhimanayaa waan dhimanayaa waxaan toosiyey ninkaygii anoo leh maqaltaasi waa naayo ambeti isaguna wuu booday isaga oo ka warwarsan waxaa helay xaaskiisa wuxuu si kadisa ku dhex orday beeraha dhexdooda si uu u badbaadiyo xaaskiisa xilligu weli ku sii ordayo aqalka gabadhiisa labaad waxaa isaga laftiisa dhexda ka helay raxan libaaxyo ah oo dusha ka ilaalinayay koodii ugu weynaa oo gabadha weeraray suuragal ma tahay libaaxyadu ay khariidad cusub u dejisteen weeraradooda markaynu ka tusaale qaadanno weerarkan u dambeeyey waxa inoo soo baxaysaa in libaaxyadu ay weeraradooda u marayaan dariiqo cusub oo cabsigelina iyagoo doonaya in ay dadku guryaha ka soo baxaan iyagoo isu gurmanaya kadibna ay dhexda ka helaan waa arrin aan la rumaysan karin in libaaxyadu ay dadka ku weeraraan guryaha dhexdooda inta badan libaaxyadu waxay ugaarsigooda caadiga ee xayawaanka u maraan hawl adag iyagoo u gabanaya hadafna ka dhiganaya neefka itaalka daran ama ka guurida u carara xilligan ma jira qof ammaan ka hela ama ammaan ka ah libaaxa dadqaadka ah ee hilibka dadka cuna xaggeese noqon doonaa weerarka ku xiga ee libaaxan subaxnimadii labaad ee kasoo wareegtay dalkii siciidow muwamba waardiyihii keymaha xaajibo kongora waxa uu helay qayb ka mid a hilibkiisii helitaanka baaqigii ka hadhay siciidow muwamba waxay macluumaad muhiima u tahay ilaaliyaha keymaha iyo inta kala shaqaynaysa hawshan isagoo bilaabay inuu ku gabulo keynta dhexdeeda maadaama uu qabo dareenka ah
اللي بحيدو عجبه قصو نقلان باقي هو وحري نوليه اي صوء وغار صدق سوكتانك اما سوكتانك سي اللي باحو ماهين نبو ندر قاطي مطاي إلا دلي حيوانك عاليستي عونيتانك هلبك الددك اي ديغانك الروفونجي كوفرتو دلك تنزانيا waxa caddaatay in libaaxni yahay mid dhidig oo xamil ah iyadoo dhanka baarayaasha ay arintan ku abuurtay warwar dheeraad ah maadaama libaaxa dhidig ama baranbarqadu ay suuragal tahay inay wadato qoys ballaaran oo libaaxya libaaxyadu waa kuwa u dhaqma qaabka qoyska oo kale iyadoo aabaha iyo hooyadu ay dhalaan tiro badan oo libaaxya kuwaasoo si wada jira uga hawlgala ugaarsigood xilli kuwa yaryar lagu tababaro qaabka weerarka iyo ugaarsiga noolaha kale oo uu ka mid yahay basharka ku nool duleedka webiga Rufiji ee koonfurta dalka Tanzania. Dalka Tanzania intii u dhaxaysay 1932 ilaa iyo 1964 saddex qoys oo libaaxyo waxay sababeen dilka in ka badan 1500 oo qof oo qayb ka ahaa dadkii ku noolaa mandaqada Jombi oo 400 kilometar u jirta halkan deegaanka Rufiji. Tan iyo intii la dilay baranbarqadii dalqaadka ahayd waxaa soo baxay inay jiraan kooxo yaryar oo ay suuragal tahay inay ku tababartay dilka iyo ugaarsiga dadka. Qaybo ka mid ah beeraleydii halkaasi ayaa go'aansaday inay dib ugu noqdaan beerahoodii iyagoo filaya ammaan dheeraada oo ay heli doonaan mar haddii la dilay libaaxii dadcooga ah. Laakiin ammaan ay helaa waxau ahaa mid qaatay muddo 7 oo keliya kadib markii ay islaam waayeela oo ku jirta da'deedii 7-aad ay noqotay qofkii 12-aad ee libaaxu la tago. Dadweynihii deegaanku waxay ahaayeen kuwa maqlaya qaylada islaanta waayeelka laakiin ma jirin cid ka soo baxday gurigeeda si ay uga badbaadiya. Waxa kaliya ay qaban karayaan waxa uu noqday inay dhageystaan sanqadha iyo cida bahalka wax dilaya. Muddo ka bacdi dilkii baranbarqada waxaa sii socday dilkii iyo ugaarsigii loo geysanayay bulshadii beeraleyda ahayd ee deegaanka Rufiji iyadoo uu kor u kacay shakigii laga qabay oo qoyskii ay ka tirsanayd libaaxadii la dilay ay ku jiraan xubno kale oo ku mamay ama caadiystay cunitaanka hilibka dadka. Mise waxaaba la oran karaa ilaalada keymuhu waxay dileen libaax kale oo aan ahayn kii horarka noqday. Jawaabta ay dadweynuhu ka bixiyeen arrintaas waxay noqotay mid kadisa iyadoo la isku wada raacay in libaaxa dadcunka ah uu calaamad dhaawac hore ah ku leeyahay luqunta iyagoo u bixiyey magaca Usaama isla markaana ugu magac daray ninkii ay xilliga dadka ugu badan dunidu cabsida ka qabeen ee Usaama bin Laden. Ilaaladii seerayaasha iyo dhalinyaradii xoogmaal ah oo lagu daray ayaa sii waday baaritaankooda habeen iyo maalinba. Muddo bilo yar gudahoodahna waxay dileen ugu yaraan 10 libaax laakiin weeraradii iyo xadgudubyadii ka imanayay libaaxyadaasi ma noqonin kuwa istaagay. Iyadoo waxyeelooyinkii dambe qaar ka mid ah ay ka dhaceen meel 100 oo keliya u jirta xarumaha ilaalada seerayaasha. Waxay u eegtay in libaaxii caadaystay cunitaanka hilibka dadka ee deegaanka Rufiji aan weli la isqaabilin. Dadweynaha tuulooyinka ku dhaqanna waxay mar walba helayaan wararka iska soo daba dhacay ee ku saabsan shabaxa asadka ah ee hororka dadqaadka ah. Dadweynuhu waxay isla qaateen ugu dambeyntii in seere ilaaliyaha Xajino Kongolo uu u baahan yahay taageero dheeraad ah, waxaana saaxiibadii hadda diyaar u yihiin inay raaciyaan waxoogaa ruuxaan ah oo ay aaminsan yihiin inay ka caawinayso sidii uga takhallusi lahaa libaaxa khatarta ah ee Chief iyo Joog ba u diiday bulshada Rufiji koonfurta dalka Tanzania. Waxaana wejiga Mr. Xajino Kongolo lagu shaambadeynayaa dambaska ka soo dhex baxay dabkii lagu shitay munaasabadda ee lagu dulducaystay, taasoo ah dhaqan badowi ah oo ay bulshadaasi ka aaminsan yihiin inuu wax ka tari doono in Xajino Kongolo uu si fudud u arko libaax ama ugu yaraan ka arag horeeyo. Muddo 7 ayay maraysaa raacdadii ilaalada seerayaashu ku haysay raadka libaaxa, laakiin weli Usaama waxa uu yahay mid gabaad haysta oo dhowasho ku jira.
markii ugu horeysay shilku waxa uu ka dhacay deegaanka Krongo kii labaadna waxa laga diiwaan geliyay tuulada Myanmari libaaxu intuu meel weeraro ayuu u talaabayay meel kale dhanka kalena waxa dhacay inuu libaaxu ku soo noqnoqonayay meel uu raq hore dhigay aynahay dhimashada xiriirka ah ee dadka oo libaaxu ku cunayo ayaa isaga dhexbaxday dhammaan tuulooyinka ku dhararan gacalada wabiga Rufiji muddo sanad gudaheedahna tiradu waxay gaadhay 40 ruux libaaxa duruka ay waxa uu bilaabay talaabooyin hor leh oo aan qofna ka seexanayn ama aanu qofna ku seexanaynin ammaan meel kasta uu joogo. Faadimo Bakayla oo weli iyadu sida asaydii saygeeda oo ay indhaheeda ku arkaysay markii libaaxu qaatay ee culay muddo yar ka hor waxay soo booqanaysay waalidkeeda oo ku nool tuulada yar ee Kili oo isla deegaankaasi ah. Intii aan qoraxdu godka gelin waxay casho wada qaateen ehelkeeda iyadoo wax la iska weydiiyey xiliyoonkii u dambeeyay ee libaaxu geystay. Cashadii kadib waxaan galay gudaha si aan u seexdo markii aanu si wacan u gamanay waxaan maqlay qaylo baxaysa. Baarayaashii maxalliga ah waxay subaxnimadii yimaadeen goobtii shilka iyagoo helay in libaaxu u dhacay guriga iyagoo calaamado muujinaya in libaaxu gudaha u dhacay laga helay gidaarka guriga. Gidaarka si wacan ayaa dhoobada loogu xiray laakiin libaaxu halkan waxa uu saaray lugihiisa dambe isagoo hore isugu riixay kadibna isku tuuray. Libaaxu waxa uu ahaa mid ka soo booday qiyaastii meel 3 mitir u jirta guriga kadibna dusha sare ka soo galay. Fatima iyo ehelkeedu waxay ahaayeen kuwa hurday dabaqa sare ee aqalka libaaxuna waxa uu ogaaday halka ay ku sugan yihiin isagoo maqlayay oo dhegaysanayay khuurada dadka hurday guriga iyagoo libaaxu uu ka dhigan nool yahay basharka aadamaha isla markaana sida raadaarka oo kale u wareejin karo dhegihiisa si uu u calaamadiyo goobta ay sanqadhu ka soo baxayso. Libaaxii markii ugu horeysayba waxa uu jiitay booyaday dabadeedna aabaha ayaa damcay inuu ka rido laakiin nasiib xumo intuu iska dhigay booyaday ayaa uu aabahay ku soo laabtay oo walaalkii kala jabiyay kadibna hooyaday ayuu ku soo laabtay oo uu dilay. Waxaa halkaa ku dhintay labadii waalid ee Fatima laakiin iyadu waxay ahayd mid aan isdhaqaajin. Waxaan door biday in aanan dhaqdhaqaaqin waayo waxaan ogaa in uu anigana u soo weerarayo haddii aan dhaqdhaqaaq sameeyo. Faadimo waxay ka ilsugatay libaaxa horteeda ku cunay waalidkeed kaasoo ahaa libaaxii muddo ka hor dilay ee culay saygeedii iyadoo sidan oo kale u daawanaysa. Beeruhu wabiga Rufiji waxay noqdeen kuwo laga haajiray iyadoo baaqigii dadkii hadhina ay mar labaad u tallaabeen dhanka waqooyi ee wabigaasi oo mara koonfurta dalkan ay qisadani ka dhacday ee Tanzania iyagoo aaminsan inay ku nabadgelaya halkaasi laakiin waxay u muuqdeen kuwo khaldan. Waxayna isla markiiba arkeen libaax soo dabaalanaya biyaha wabiga oo ku soo jeeda dhankooda taasoo caddayn u ahayd inuu libaaxu u soo tallaabi karo dhanka waqooyi ee wabigaasi. Maalmooyin ka bacdi markii libaaxu ka dagaymay dadkii u soo tallaabay dhanka waqooyi ee wabiga Rufiji waxa uu suura gashay inuu ugaarsado oo dilo laba haweena oo waayeela kuwaasoo noqday qofkii 88aad iyo 94aad ee uu libaaxu dilo. Mar kale waxaa goobtii shilku ka dhacay la keenay ilaaliyihii seeraha Xaajin Kongolo waxaana u caddaatay in raadkiisii qoyan yahay oo aanu libaaxi halkaa ka fogeyn. iyadoo waxyeelada libaaxu geysanayo ay soo tarayso ayaa waxaa
isoo ursaday oo raacdada libaaxa ka qayb galay dhalinyaro burli ah oo doonaya inay ka aargutaan libaaxa hororka ah ee ehelkoodii faraha baas ku haya. Waxana ay baaritaan geed ah ku sameynayaan keymaha ku teedsan webiga dhinaciisa. Waxaa xajiim Kongolo waxa uu diyaar ku noqday meel sare oo geed korkiisa ah. Haddii uu libaaxa arkana waxaa suuragal u noqon doonta inuu hoos u dhigo warwarka joogtada ah ee bulshada deegaanku ka qabaan libaaxaasi. Waqti yar ka bacdi waxaa soo muuqday libaaxii laftiisii. Calaamadaha laga helay libaaxan waxay ahaayeen kuwo aan shaki ka gelin dadkii u soo joogay weeraradii hore, kaasina waxa uu noqday libaaxii galaaftay inta badan dadkii deegaankaas. Waxaa jirtay in dadweynihii deegaanku iskugu soo baxeen goobtii aan ku dilay libaaxa. Markii ay garteen inuu yahay libaaxii dhibaatada badan gaadhsiiyey, waxay jarjareen hilibkiisii iyagoo cunaya si ay uga aargutaan. Intaa ka bacdina waxay u muuqatay in xad loo yeelay mid ka mid ah xayawaanada ugu cunitaanka badnaa hilibka dadka. Khatarta dul hoganaysa dadweynaha beeraleyda ee duleedka webiga Rufiji koonfurta dalka Tanzaniyana waa mid weli taagan. Inkastoo wixii ka dambeeyey dilkii libaaxii Uzama ee caadistay cunitaanka hilibka dadka ay dadweynuhu rajaynayeen, dilkii libaaxaas waxaa la dilay oo libaax cunay inan kale oo lagu magacaabi jiray Amiru Makar oo 82 jir ah. Dadweynaha mandaqada ku noolana waxay mushkiladda la noolaayeen oo la soo tacaalayeen muddo boqolaal sannadooda, waana mushkilad aan lahayn bar ay ku dhammaato. Maadaama aadamuhu ku nool yihiin deegaano mulki u ah noolayaal kale, waxaynu maraynaa marxalad aynu ku ogaan karno inaynaan ahayn kuwo wax ugaarsada, laakiinse la ugaarsado.